Asalaamu calaykum, maanta waa maalintii labaad ee aan joogo magaalada Tukat, aniga iyo culimadii kale. Waa Dedeman Hotel 5-star, sentarka magaalada ayuu ku yaalaa. Waa maalin axada, maanta waxaan gelaynaa barnaamijka qaybtii labaad. Hadda waxaan ku sii socdaa goobtii quraacda. Haddii bismillah. Kana waa meeting hallkii, halkaa waxaa fadhiya sheekhayni sheekh Abudan. Asalaamu calaykum sheekh. Waalaykum salaam. Restaurantkii koley anigu wax kooban baan ka dooran doonaa insha allahu tacaala. Halkan waxaynu ku shubanaynaa shaaha caleenta. Kana waa biyihii, noocyo kala duwan oo quraacba taalla, loogu talagalay martida. Laba shay oo aad iyo aad u wanaagsan baan idin tusi doonaa. Waa beedka, ayaa waa beedka. Iyo saytuun iyo khudraddan oo yahay beedka aan ku hadalno. Afartaa shay baan soo qaatay. Waxay cunto meesha taallay, bismillah. In yarba waxaan idin kala barayaa beedka ee waddanka Turkiga. Beedka haddii aad eegto waxaa ku yaalla magaalo kasta oo waddanka, inkastoo tani aanay toos u muuqanaynin, laakiin waxaa ku yaalla shaambad baa ku taalla beed kasta aad iibsanayso. Shaambada waxaa ku yaalla laba nambar baa ku yaalla. Number waxa weeyaan tirada magaalada, sida Ankara oo kale eber lix weeyaan tiradeedu. Istanbul oo kale waa 34. Nambarkaasi waa nambarka magaalada. Sidoo kale waxaa ku yaalla jawdada ama quality-ga beedka. Beedku haddii uu yahay mid natural ah ama dabiiciya 100%, eber ayaa ka horeysa. Eber dhibic nambarka magaalada. Haddii uu yahay mid 50% dabiiciya, 50%-na lagu daray waxyaalaha digaaga lagu koriyo ama beedka lagu dilaaciyo, number one buu qaadanayaa. 50% dabiici, 50% waxyaabo fertilizers lagu daray. Sidaasuu ku soconaya ilaa number 3 uu gaadhayo. Number 2 waa 50-50, macnaheedu 50% waa dabiici, 50% waxa weeyaan waxaa lagu daray waxyaalo lagu korinayo beedka ama digaaga ama aan dabiici ahayn. Number 3-na waxa weeyaan 50% waa dabiici, 50% waxa weeyaan waxaa lagu daray waxyaalo dheeraada. Marka si guud ahaan beedka waddankan saasaa loo qaybiyaa. Geedkan khudradda waddankan waa kaanu jecelahay, waa saytuunkeeni oo kale ayuu dhadhan eegyahay. Kuwan waa sagransan, waa khayaar ama qajaar iyo tomatis. Kana waa shaheni aynu naqaanay.